dhulkii Soomaalida qayb ka qaadasho iyo dadkii Soomaali kale gooyin buu ahaa arintaas arintii waxa ay ahayd runtii aad aan uga naxnay maxaa yeelay ka filanayn Itoobiya dowladdu isla markay go'aamay soo saarta cad waxay ahayd annaga Itoobiya wanaaga naga dhexeeyay wanaagaas wuxuu ku socon karaa wuu noo socon karaa diyaar u nahay laakiin shart waa in Itoobiya ka naqato heshiiskaas ama is-afgaradkaas inay ka naqato bilxaqiiqda dowladdeedu mowqif aad iyo aad caalamku u riyaaqay shacbiga Soomaalida u riyaaqay ayay qaadatay Itoobiya ra-iisul wasaareheedu waa nin PhD waqah biladda nabaddana waa aduunku ka qaatay ogaal la-aani ma hayn wuxuu ku kacaayo inay ka soo horjeedo sharciga caalamiga wuu ogaay muuse rabiile muuse bixina sidoo kale wuu ogaay tallaabta uu qaaday inaysa sharci ahayn soomaalina in raalli kaheen caalamkuna u la yaabay wuu ogaayay marka arrinta sidaas oo lagu dhaqaaqay arrin si kale loo qaabili kara ma aha mowqifkaas la qaatay buugii mowqif aan qaadanay waa madaxweynuhu waa ku celcelishay warkaas wax badan oo ku celcelishay shirkii hore aan la tagnay kankii ka horreeyo tagnay ankara mowqifkaagii aanu istaagnay hawshu waaba fududdaaye ka naqda heshiiskii ka naqda intaas oo ahay mowqifka haddana isugayaan sheega aan qabsanay sidaasaa lagu soo arrinta dib loogu dhigay waa lagu soo kala tegay mar laakiin dibaa loo dhigay horta annaga haddaan Soomaali nahay waddo kaloo noo furan saaka horta ma jirto oo mowqifkaas inaan ku taaganahay weligayna haddaanu kaas ka leexano macnadu waxay noqonay dhulkayna inaan ogolaan qaar inaan dhiibno oo go-o dadkaydina qaar arrintaasna waa arrin dowladnimadii wax u dhimaysa wax weyn wax weyn wax weyn oo la wadoogiya mowqifkayna sida uu wanaagsan yahay oo mowqifka Itoobiya uu xun yahay caalamkao dhan anagu na ciyday Itoobiyana waa la ciyday waay waa lagu ciyday biyaha ku da-as Itoobiya ayaa dowladda diris ku cadaar annagana baddii bay inoo dhibac nooga oo diiday yihiin buu yidhi marka ujeedada ra-iisul wasaaraha Itoobiya aniga Itoobiya ma sheegay laakiin Itoobiya ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayo dhul iyo bad cusub oo ku rabaas Itoobiya maahana deked iyo bad oo xiriir la yeesho cidow ka waaya ma jirto cid meeqa dowlo iyo xiriir ayaa diris laashadoo Suudaan Eritrea Jibuuti udegad ku haysto kuwaasa waa ku haysa jiriy anaga Kenya wadaba ka faa'iidaysto cid u diidar badda inuu ka faa'iidaysto sida adduunyada dadka kale oo aan laad loo kad ah badda qaad oo bad lahayd si uga faa'iidaystaan ma rabo wuxuu rabaa waa bad iyo dhulou rabaa iyo weliba dad inuu qaato anu waxaa dul iyo dad waala waxaa ii muuqda dhulkan anugu aan ku magacaabi jirna ama ingiriisku intuu xukumi jiray marka uu meesha yimaado inuu kilan ka dhigaa qorshiisa fog ku jirta horta arrintaas uu ku socdaa laakiin ma u hirgela waa su-aasha meeshta maxaasana nooga aadan annaga mowqifkaynu horta waa cidi midda kaliya oo loo baahanyaha waxda mowqifkaynu waa oo cad caalamkuna nagu garab taagaya qaaruun dowliguna na ayidsan yahay inaan halkaas ku taagnaado Itoobiya ama hadiido ama haqbasho in horta anaga halkaa ku taagnaa laakiin wax kalaa jira warka anaga arrimahan hadda socda daaweey bay noo yihiin wararkan iyo socda dar inoo yihiin diyaar garow loo baahay dalkan diyaar garow amxaaro go-aankeeda ugu dambeysa waalida ah wax kasta waa laga fishaa wax kasta waa laga fishaa waa inaan
diblomaasiyada ku darno diyaar garow istifaac weyn ku darno arrintaas waa arrin muhiim ah sidaas aan qabaa mowqifkeena inaan ka tunzul meeshay doonta hanaa gasho inaan dalkayna difaacanno etoobiya bad ma rabtaa dekadaayno dhan waa udar madaxweyne hasheen sida diyuu u dhaqanto waanool aan ula dhaqmayna ceeb maaha laakiin dulum cad cid ka yeeli karta ma jirto siyaasadeena iyo diblomaasiyna waa inaan saas ku adkaysanaa mowqifkeena adkaysanaa caalamkuna u aninsan yahay ogaanana in wax kasta dhici karaa oon diyaar garo etoobiya maalintii ay gelaysay arintan ama muddaday ku fikiraysay khudbada uu akhriyay ra-iisul wasaaruhu waxuu yidhi ma ogtahay biyaha ku da-as etoobiya uu yidhi ayaa dowladda diris ku cabaan uu yidhi annagana baddii bay halino dhibac nooga oo diidan yihiin buu yidhi marka ujeedada ra-iisul wasaaraha etoobiya aniga etoobiya hore ma sheegayo laakiin etoobiya ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayo dhul iyo bad cusuboo u rabaas etoobiya maahana deked iyo bad oo xiriir la yeesho ciduu ka waaya ma jirto cid meeqa dowlo ayaa diris laasha dowlo suudaan eritareya jabuuti uu deked ku haysto kuwaasna waa ku haysan jiray annaga kenya oo haddaba ka faa'iidaysto cid u diidan badda inuu ka faa'iidaysto sida adduunyada dad kale oo aan land locad ah mataqaan oo bad lahayd siday uga faa'iidaystaan ma rabo wuxuu rabaa waa bad iyo dhulow rabaa iyo weliba dad inuu qaato una waxa dul iyo dad waxaa ii muuqda dhulkan anagu aan ku magacaabi jirnay ama ingiriisku intuu xukumi jiray markuu meesha yimaado inuu kilin ka dhigaa qorshiisa fog ku jirta horta arrintaasuu u socdaa laakiin ma u hirgela waa su-aasha meeshata maxaase nooga aadan annaga mowqifkaynu horta waa cidga midda kaliya oo loo baahan yahay waxay tahay mowqifkaynu oo cad caalamkuna nugu garab taagan yahay qaaruun dowliguna na ayidsan yahay inaan halkaas ku taagnaado taagno etoobiya ama hadiido ama haqbasho in horta anaga halkaa ku taagnaan ha laakiin wax kalaa jira warka anaga arrimahan hadda socda dan wey bay noo yihiin wararkan iyo socda dan inoo yihiin diyaar garow waa loo baahaya dalkan diyaar garow amxaaro go-aankeeda ugu dambeyso oo waalida ah wax kasta waa laga fishaa wax kasta waa laga fishaa waa inaan diblomaasiyada ku darno diyaar garow istifaac waa inaan ku darno arrintaas waa arrin muhima sidaasaan qabaa mowqifkeena inaan ka tunzul meeshay doonta hanala gasho inaan dalkayna difaacanno etoobiya bad ma rabtaa dekadaayno dhan waa udar madaxweyne hasheen sida diyuu u dhaqanto waanool aan ula dhaqmayna ceeb maaha laakiin dulum cad cid ka yeeli karta ma jirto siyaasadeena iyo diblomaasiyna waa inaan saas ku adkaysanaa mowqifkeena adkaysanaa caalamkuna u aninsan yahay ogaanana in wax kasta dhici karaa oon diyaar garo halkaasaan waxa ay soomaaliya doonaysana ethoobiya ay weli madaxa ay ka ceshato maxaa la gudboon dowladda soomaaliya tallaabada xigta ee la qaadayo muxuu noqonayaa bismillahi raxmaan raxiim anan taas bal hore ugu gelin rofesor shaafici arrimo xusaa jirto runtii aniga waa igu jirta laakiin waa halbaan xaaladda maanta etoobiya ay nagu wado ama noogu tala gashay horta waa qof kastoo soomaaliya inay ogaato loo midoobo gaar ahaan dowlad goboleedyada oo dhan shaksi ahaan waa in mowqif midaysan lawada qaado maxaa jira waa nool kusoo socdaa xaqiiqada waa anugu hadda askariyaana raalahada waa nool kusoo socdaa saasaan u fahmnaa wax meel dheer maba aadnaba baanu dowli strategi iyo geopolitica iyo siyaasadaha faraha badan maba aadna meel haddiiba shakiba galo ha loo diyaar garoba
لقان هي ما قبنا أنو حتى راس كنا أوكي مركا وكم هتسيء هي يعني بروفيسور كو أرداس أو نحسيسي مدن ما لو بديار جروجي إنه أهرى سبب مدن ما يلاس كو شركة صاصة على وحن ورجينا قولا ورجينا إثيوبيا وحن ورجينا نبي قبتها قولا ورجينا إني دكتور ورجينا أنا كنا أنا نبات قوة النولة عنه سنة كاشنا ورجينا موقف كانوا متبدل مكرما ميلان كنا غنى مجوغن ودربيان أنا وتاعنا دول كاني يا بدن يا دد كاني إلا كالجويان أي أنت أي تاعنا تأيدو أنا ونوع تاعنا هاي مايا أو أنا وميلان أنا قد أنا ما جاب الدم بيس موقف خلاص قاعدك رمالي اسمه بدل كرنا أنا أيدو لكن ويس بدل كرتا حقيقة هذا يدونتو ويس بدل كرتا لكن رجوي كما قبل horta way ina fahamna Ethiopia mushkilada haysato in bad u rabta maayda Ethiopia eedan baday samaysatay tiradii saadu hadda un shankun ila toban kun dugan ay saa lagu sheegay inay dhay dawladda heer Yurub oo Faransiisku kamid ay waxay balan qaadeen inay u hubaan mushkilada haysata waxay tahay intee la geeyna ciidan midka laakiin ka horaysa waxay tahay ciidankan maxaa horta looga baahanyahay ciidan badeed inay yeelato maxay uga baahantaa Ethiopia waxaan filaa dawladda lamaad inay tahay xagga population ka Afrika hadii la fiir sidarna u koraysa sanadkii 4 ku darsamay 700 sanadkii 400 sidar u koraysa waxay aragtay dowlad culus inay tahay oo adduunka miisaan ku yeelan karta taas marka maxaa ka dhiman inay dowlad badeed noqoto ka dhiman oo ciidan badeed yeelato dhul bad qabsato oo ay ka taliso iririyada ku yaala bariga Afrika baan jiraa mise bariga dhexe باب المندب هرمز كنال سويس نفتيس إنه أفضل إذا تهلكان بركي الصوماليا السوق كبحضي وحي ربطها إنه قبسطو ماشا اللي يراهو خليج عدن أما إسكبا ويني وحاتنا متقان بدانا بدعص إنه كتالي ساي ربطها محاهدا مصر ودناها فرتوغ هايسا waxay furta wadnuhu haysa waxa uu ahaay sadki la dhisaayo biyo xireenka hadda waxa uga daraaday kan baabul madab in laga xiro oo lagu khashqashaado hadii niman kale yiraahdo xuusiyiinta oo masaakiin ay wali dowlad aan aqaan adduunka sad aragtay ay u galan ila America ee maalka ka dumihayaan Ethiopia halkaas soo fadhiisa maxaad u maleeyaa awooda yeelan karto adduun halis yeelan karta sidaas awgeed awooda halis soo rabaa inuu helo Soomaa anigana khatar inuu taa awoodiisa soo socdo dhulkayna inuu helo khatar inuu taa marka waxa soo socda waa inuu ujeedno okay anaga adduunyada waa inaan horta u sheegno inaan Ethiopia dowlad xira waayo dekadeen diyaar u yihiin inaan horta u sheegno qaanu dowlugu u dhigaa juska tumanaad un kolosa dhigaaya dowlad aan lahayn sayd uga faa'iideysato laba shardi la jira in iyadana la siiyo dekadahaas ay ka faa'iideysato iyaduna ay dalkaas nidaamkiisa ammaankiisa ilaaliso ila wada dheer la maraa Ethiopia wadadaas iyo la raba intaas waa laga ogol yahay ila madaxweynaha ku celcelin adduunyada u sheegno ku celcelin anaguna si loo arko inaysan batr biyo rabine ay doonayso dhul doonayso mowqif kaanan hayno diyaar garowgina ku jiro wax kasta ay ba kale rajo weyn konton boqolkii konton aan taagan aniga inuu guuleystay shirka saddexaad laakiin waa inaan u diyaar garowno wax kasto soo socda warkaas waa dheer yahay maalin inaan noo qabataa waan rabnaa sida loogu diyaar garowo cidna laga qadihay waayay sir admiral dabcan wax badan baa u soo joogtay arrimaha Soomaaliya iyo Ethiopia muddo dheer labada dalba colaado ayaa ka jiray
dagaalkii ugu cuslaa ee bariga Afrika ayaa dhaxmaray oo ilaa iyo wadamada ugu weyn dunida ay ku loolameen een walaadahaasi adag ayaa soo dhaxmaray labada dal arintan Itoobiya hadda maanta ay ku dhirtay ee qaris qutuurka noocaana ma yahay tilaabadii ugu qaldanayd uguna xooganayd Itoobiya ay qaado taariikhda barkan dib u eegno Itoobiya xiriirkeena lahayd hadaan dib u eegno waa la yaabi karnaa Itoobiya sidii loola dhaqmi jirtay dagaalkii 64 maxaa keenay aan isweydiinay wuxuu ku yimid annagoo 3 sano iyo 2 bilood joogna ay dagaal ugu qaaday oo waxba baan haysan yurub iyo ameerika waan tagnay cid 5,000 ka badan wax noo siisaan ka soo weyn 63 ee ra-iisul wasaare alla u naxariistay cabdixamiid cali sharmaark iyo jeneraal daa-uudna waa la socday ay moos ka tageen markay ka quusan reer galbeed markaasaa khrushchev noo ballan qaaday 20,000 oo ciidana iyo dhaqaalo aad iyo aad u waasac iyo inuu naga dhiso waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo ciidana wey 20,000 oo ciidan ayaguna shalaynuu diiday Novembers waxay aheeday 63 Febraayo 1 dagaal lagu soo qaaday meeqa bilood aa laga joogaa dabalaya xisaab 3 bilood oo dhan wixii ogaayeen in hub noo soo socdo hubkaasay ka hortageen ay ka hortagayen taliyi ammaan induum ee fadhiyey meesha la yidhaahdo shaharka har fadhiyey oo ciidanka halkaa jiifo xukumahay wuxuu yidhi bandiiran rabaa inaan xamar ka taago dagaalka saasi ku soo gashay marka waad garan kartaa ciidanka lagu soo socday oo yacni hubka xoogga badan leh ay ka hormariis taas waa mid dagaalkii 77 maxaa keena inankaasoon anagu lahayn initiativis aan lahayn laakiin ayaguna waxay muddo ka hadlayeen dergiga markaasiimado ayagana rabsho badan wata waxay ka hadlayeen 20,000 oo ciidanka 10 sano aan markina loo dhameeyey iyo madaxweynihii ruuska Nikolai Podgorny waxba yimid asoo 10 kale noo saxiixday ciidan cusub oo khatara waxay go'aansadeen markaa nimankii meesha joogay in arintaas laga hortago aniguna waa ogaana markaas jaarise badan waa jira saas dagaalku galo marka Itoobiya jaariska soo Soomaaliya horta fiirsataa Itoobiya markay aragtay Soomaali dowladdiisa inay soo korayso 2,000 laga soo bilaabay soo korayso soo xoogaysato soo nidaam qaadahayso waxay yidhi heer waa xoogaysan rabtaa lagama gaaro intay augusto aan ka gaarno dadkii dhisayna ayagaa ka mid ahday ay u muuqatay ayaguna dhisayaan laakiin fikraday iigu ay qabeen ayay soo dedejisay inay haddeed waxaan keenaan oo haddaad dagaal u qaadaan oo u qorshaysata meel la socda marka Itoobiya annagu haddaan Soomaali nahay hoos uman galno mana dirsiso waxay aaminsana ma dirsiso soomaali waa Itoobiya waxay aaminsantahay inaa qabiil ka mid a mantaqaana Itoobiya buugtadii ku taalaa ilmahooda hadda ay u dhigaan mana ahaya kitaab waana in qabiilkaas uu soo noqdo guriga hooyadii oo inuu soo laabto waa anagaaday annaguna soomaali waa naga jirto horma inaan ka jirino 77 ka jirinay ayaguna annagayna rabaanaday marka fikradda Itoobiya qabto iskoolkeeday ku dhigtaa waa inuu aniguna iskoolkeeda ku dhigno haddii kale soomaali mustaqbalka national security soomaali cerka u jiraa calaa kula xaal aada umaadsan tahay warka waa dheeri lakin waa ku khatima annaga Itoobiya waa ka niyad sadda Itoobiya anu wax unaqana dowlad diris inaan wax la qabsanaan ogolna ayadana waxaan kula talilaha inay saas u fahamto
هذه كلا أنجا إثيوبيا دجال عندما إنه فرع على كل علوار أنت أن لنا هاي أنه هذا أسكرنا هاي دكتورنا بان قبلنا إنه وجر خير الآن إنك سوينا دكتور ده سكوجرنا تاريخ ضدنا نفهم أرنت أن حوجنا السفير كنوبل على السفير وصار كده الله دافع صوبلوا إيه مدود وإنا أرنت أسود أمين سنة هاي أون وده الدفاع إنه أون ديارنا وحصل صعدة تحصل كقولي سكرنا وكبحر